tuus baan u leeyahay. Waxaan jeclahay inaan u fatahayno hortaba rag iyo haween ku magaciisu muuqday, ku la yaqaanay, ku aan loo aqoon, ku dadweynaha iskaga dhex jiray oo qiiradba gobonimo doonku qaaday oo naftiisii huray, intaba inaan xasuus u yeelanno oon u fatahayno. Waxay u baahan tahay inaad dadweynaha la dareensiiyo gobonimadu waxay ka dhiganta, nabaddu waxay ka dhiganta, deganaanshuhu wuxuu ka dhigan yahay, dadku inay isjeclaadaan waxay ka dhigan tahay. Wadannada kale ee xorta ah ee lagu qamaamayo, ee lagu yaacayo, waxa ay hayaan iyo waxa waddankeenna jira, dadka xornimadiisa meeshuu doonaya inuu maro, isagoo xora inuu maro, isagoo madaxa taagaya inuu maro, ma aha in dooni iyo wax lagu dhex tuuro, ma aha inuu dab iyo dabayl iyo bad ku dhex dhaco, ma aha sidaa. Gobonimadu waxay ku siinaysaa inaad doorato meesha aad jeceshahay inaad ku noolaato. Waddankaaga wax kaaga fiicanna la arki maayo, laakiin asbaabihii ama sababihii loo baahnaa dadka talada loo dhiibay ee talada haya ayay ku xidhan tahay. Iyaguna waajibkooga inay ka soo baxaan, inay u sahliyaan, inay shaqo abuuraan, in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, in ay dadweynaha tusaan inay isaga u shaqaynayaan, ay u adeegayaan. Inta ay suuro gelinayso tamarteennu, kartideennu, dhaqaalaheennu, wax aan ka hagran karnaayo dadkeennaas ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay iimaan weeyaan dunidu waxay ku nooshahay, dadka bani aadamkiina alqadr waalqadaa haddii la yidhaahdo wixii alla qoray lama waayo. Haddii inaad bad ku dhimata lagugu talagalay, badun baad ku dhiman. Haddii aad buruuju mushayada aad tagtana wadku ku sugayaan halkii buu fadhiya. Ilaahay baa sidaa yidhi, annaga maaha. Kolka ay diidayeen inay jihaadka galaan ee annagu waan sii fadhiyanaa ee sii socda ay odhan jireen, war guryaha aad ku jirtaanba wadku naygu imanee, soo raaca xaqa, soo raaca baa lagu odhanaya. Marka wixii aan jecelnahay waxa weeye waddankeenna inaan wada dhisanno, inuu qof waliba isku qaato inuu yahay madaxweyne, qof waliba inuu isku qaato inuu waddanka isagu leeyahay, qof waliba oo dalka ka naxayaayay inuu yidhaahdo anigaa leh, aniga ayaa leh, anaa u shaqaynaya, anaa u adeegaya, anaa daafacaya inuu yidhaahdo. Taasaan idinka rajaynaynaa. 14 sannadood dhismaha waddankaasi wuxuu ku jiray dadkaas oo wada shaqeeya, oo wada nool, oo wada socda, inay halkaa ka sii wadaan, ay sii hormariyaan waddankeenna qaaliga ah ee xabiibka ah eenan la noo doorinaynin wey. Waxaan idinku dardaarmayaa waddankeenna aan ilaashanno, nabaddiisa aan ilaashanno, degganaanshihiisa aan ilaashanno, aan isjeclaanno, waddankeennana aan jeclaanno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.